بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا تيفيغا عالميغا كالسن تيفي هل كان وحان دونينا عاوينا هل كي كسي ودنو برنامج كيني تحانا عاها اينا وبحيني نبكا هذل دبعا نبكا هذل وحاد آلا كداواتان تيفيغا عالميغا كالسن انوغو اسكو دينينا نبلشودة سومالييد وصوب بندينا وحوال بو او وحكوولا او وحنا اوتاري كاريا وحنا كغبان كاريا لبا تويينكا يهور مركا ومدة سومالييد لبادبا adaba awa barnaamijkeena dabka hadal waxaan ku soo qaadan doonaa qayb ka mid ah arrimaha bulshada qaybta aynu ku soo qaadan doonana waxay noqon doontaa aafada ama dhibaatada oo qaadka ku haya umada Soomaaliyeed dibad iyo gudo labadaba sida qaalibka waxa inta badan barnaamijka iga la qayb qaata aqoonyahan aadan oo inta badan yaani ku taxluqay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasada geeska Afrika iyo caalamkaba aadan kaahin jaamac waxa kale oo yahay waa xilliban laga soo doorto magaalada Miltikeynes ee gobolka Buckinghamshire ee xariga Ingiriiska marka hore aadan ku soo dhawow barnaamijka dabka hadal qaybta inuu caaw kaga hadlayno aafada qaadka iyo ka wacyigelintiisa bulshada Soomaaliyeed Faisal aad iyo aad u baahsantahay waa yahay hadan inta kaga soo gudbo guud ahaan waxaanu doonaynaa inkastoo inuu caaw halkan ku soo afmeeri kareynin qaadka iyo waxa uu yahay iyo halku ka yimid asliyan waxaanu doonaynaa in yar inaan is dul taagno in yaro koobano taariikha sida aad la socotaan magaca qaadka ama chaadka waxa loo yaqaano wuxuu soo maray marxalad kala gidsan dabcan waayadii hore inta aan la soo gaarin ka hor xilliyadii gumeysiga ama inta uusan ku soo fidin aafadiisa ay ku soo fidin bulshada Soomaaliyeed waxa la oran jiray chaad oo magaca qaad waxa uu baxay markii uu chaadku isu bedelay nidaamka balwada ama aqalo loo kireystay ama uu noqdo wax meherad laga dhigo dabcan waxaa jirto aarax Soomaaliyeed ama aarax Soomaaliyeed inta badan horanayso hebel waa la qaatay ama hebel balaaya qaadatay kadib qaadkii marka uu balwada isu bedelay uu noqday wax soo banbaxa oo uu noqday wax bulshadii ama dadkii lagu yaqaan uu dibadda uga soo baxo oo uu saameeyay dhalinyaradii iyo haweenkii iyo bulshadii mutamarkeeda yani qiimaha ku dhaxlayeen ummada ayaa wuxuu isu bedelay waxa loo yaqaan qaad hadaba qaadku muxuu yahay xaguusa ka yimid muxuusa ayaan asliyan maxaa lagu tilmaami karayaa dabcan qaadka sidaanu la socono ama jaadka wadanka aynu jaarkanahay Ethiopia oo kale waxaa loogu yaqaanaa jaad oo waxaa la oranayaa hebel jaad iyo kamal ama hebel jaad buu cunayaa Kenya markaa timaado magacu isbedelayaa oo wuxuu isbedelayaa waxa loo yaqaan miro miro mar waxay noqonaysaa waa deegaanka ugu ballaaran ee uu jaadka ka soo go'o marna waa magaalo marna waa meero oo waa dadka beerta jaadka meero gobol ahaan waxay ku taa waxay dhacdaa gobolka bare ee Kenya hadaba waxaan doonayaa in yar inaan ayadana aan ku sii daro run ahaantii jaadka waxa la yiraahdo waxa laga qoray qoraalo badan oo caalamka yacni kala gidisan kuwaas oo qoreen badmareenadii geeska Afrika yimid oo isugu jiray muslim iyo dad masiixiyiin ah waxaanu doonaynaa in yar inaan iyaduna iftiimino qaadka sida sababaha uu u fiday ama halka uu ka soo unkamay inkastoo la isku raacsanayn wali qaabka uu unkankiisa ama halka uu ka yimid haddana qoraalada waxay inta badan sheegayaan inuu ka soo unkumay geeska Afrika qaasatan dhulka la oran jiray Abazinia oo dhulkaas oo ahaa dhul marna magaciisu ahaa Ardul Habash marna Abazinia marna maanta loo yaqaan Ethiopia dabcan bulshada Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka geeska Afrika dadka ugu ballaaran waxa ay ka mid yihiin dadka quuta baalka jaadka la yiraahdo jaadka wax la cuno maahan waayo manfaca ayaa la cunaa laakiin qaadku waa wax la ruugo ama waa wax la raamsado marka anoo intaa kaga sii baxayo dibna u yar dhigi doono tafaasiir fara badan oo doonaynaa ka bixiyo waxaan marka hore doonayaa inaan ku soo dhaweeyo mudane aadan mar labaad ku soo dhawo barnaamijka aanu caawa kaga hadlayno aafada qaadka aad iyo aad u mahadsantahay Faisal waxaan doonaynaa bal wax yar inaad tafaasiir laga siiso faa'iidada iyo khasaarada uu leeyahay jaadka marka laga hadlayo xag nololeed xag caafimaad xag dhaqaale intaasan doonna bal wax yar ina tafaasiil laga siiso haddii ilaahay yiraahdo waxa weyn Faisal oo horta qaadku faa'iido uu leeyahay haba yaraatee ma jirto waa un dhaqan oo markii hore Soomaalida iska ay iska caabishay oo iska qabsatay barigii hore laakiin dee wax faa'iido ah ilaa haddaas qofka faa'iido uu jiraa dee ma jiro dadba cunay 3 sanoo dadba cunay 4 sanoo xanuun iyo dhibaato iyo dhaqaale darro iyo magaraas aafo kale oo reerkiisa xaggiis ka dhacdo maahane
ilaa imikana lama hayo wax dee maaragtay rasmiyan ama qof lagu korayo waan ka faa'iiday lama hayo laakiin waxa la garanaya hadda kuwii joojiyey faa'iidii ay kitaabteen ama dhaqaale ay ka helaan ama waqtiyo ka faa'iidaysteen ama shaqo ay galeenba waa la arkayaa marka wax faa'iido oo laga helaa khasaare ma hale ma jira qaadka waayahay haddaan dhinaca kale ka joogsano dabcan mudane aadan dad badan ayaa ku doodayo in ay jaadka uu yahay nolosha meesha ay ka helaan dabcan waxaa jira hooyooyin badan oo caruurtooda ku korsada dhaqaalaha ay ka helaan jaadka iibintiisa oo ay ka bixiyaan sida iskuul fiiga oo kale caruurta daryeelkooda dharka ay u baahdaan waxyaalo fara badan waxaa kaloo jira dadyow ku dooda inta badan jaadka inuu qayb ka yahay xanuun baabiyaha waxa loo yidhaahdo oo ay u adeegsadaan nidaam caafimaad inkastoo aan dib ka sheegi doonno meelo badan qaabka jaadka looga adeegsado ama siyaabaha uu bulshada u saameeyo maxaad dadkaasi aada jawaab u siin karaysaa hooyooyinkaasi markii qaranimadii soomaaliya burburtay oo kale 185 waxaa lagu tilmaamaa inuu dumar yihiin dadka shaqeeya dumarkaasoo inta badan dhaqaalo ka hela jaadkaasi oo ay ka soo qaadaan qofkii keenayay ama iyaga bay soo iibsadaan iyagoo u badan qaarkood deglayaal oo dib u sii iibiya misna saa horey aan u arrabaabay wax ka qabto baahidii aqalka kaga imanaysay maadaama aabihii uusan inta badan kafiin karaynin dhaqaalihii marka hore aabanimada uu ku bixin jiray dadkaasi maxaad u oran karaysaa iyaga ama maxaad ka oran karaysaa xaggooga haddaad tiri faa'iido ma lahan maxaad dadkaasi aan jawaab siin karaysaa horta faysal marka laga hadlayo guud ahaanba bulshada waxaa la eegaa bulshada inta ugu badan bulshada inta ugu yar badanaama macno badan ma samaynayso dadkii ku doodaya inay bac mushtari ka helayaan ama lacag ka helayaan ama faa'iido ka helayaan waa dad tirada bulshada aad iyo aad ugu yar dadka badankooda waa dadkan lacagta ku bixiya ama khasaare ka qaaday ama dhibaatooyin badan ka kulma marka dadkan waanu iibinaa oo waxba ka helnaa faa'iiduhu waxaan u sheegayaa in lacagtan ayagu ay helaan badankooda ay wadamada dariska gelaysa waxay helayaan ay tahay waxyaro faa'iido waxyaro aan naf lahayn intay quudanayan waa in yar laakiin lacagta badankooda ayagu ay moodaan inay haystaan waa lacag u baxaysa dhinacyada wadamada dariska ay ka mid yihiin ethiopia iyo kenya iyagu laakiin waxa moodaa inay wax helayaan waa laqoma dolar bay ka helayaan sii sheegayaan laakiin inta ka baxaysa ay gelinayaan dowladaha dariska ayaa ka badan haddii aan dib ugu noqdo oo aan dib aan weliba u faalayno dhaqaalaha aan dib ugu laabto weliba aan eego waxa weeyaan marka la qiyaasay guud ahaan mandaqada geeska africa mandaqada dhulkan ay soomaali dadka soomaali ku nool yihiin ama soomaali weynta loo yaqaanaba waxa weeyaan lacagta lagu qadaray ee ka baxdaa waa 300 million oo dollar dhulka soomaalida inta soomaali loo yaqaano soomaaliya loo yaqaano waa 300 million yacni dalka marka 300 million ka baxdo sanadkiiba waa arkaysaa markaas macnaha dhaqaalo darada dhibaatada ay u keenayso jabuuti waxaa ka baxda 17 million ethiopia qaadku wuxuu kasoo gelaya martabada labaad marka laga saaro kafeega xagga beeraha marka laga yeelo iminka 19 hectar oo dhul ah ayay ethiopia u beertay markii ay arkeen faa'iida uu leeyahay lacagta ka helayaan kadib ay 19 hectar oo arkaysa intuu yahay dhul balaanada eeyahay ayay u beereen si ay dadka soomaalida markaa ay u iibiyaan qaadki marka waxa weeyaan horta dadku marka laga hadlayo dhaqaaluhu soo noqonayaa dhaqaaluhu dadku si aan u dareemin buu faafinayaa waxa weeyaan dhaqaalaha marka laga hadlayo wuxuu leeyahay export and import ama wax lasoo saaro waxaad iibiso iyo waxa adigu aad iibkiiso waxa loo yaqaano selbarak markaas ama ingiriiska u yaqaano inflationka waxa weeyaan marka waxa adigu aad soo iibsanaysa lacagta aad la yamanayso ee laga qaadaya ay ka badan tahay waxa adigu iib geeniso wuxuu keenaya markaa balance la-aan dhaqaala ah taasi waxay sabaysa markaas waxa loo yaqaano selbarak iminka exaamal hadda kusiiyo soomaaliya waxa arkaysa mar walba ama jabuutiba mar walba qofkii loo diray $100 waxaa kula xun ogoyn maayo beryihii hore adaad 5 sanadood ama 4 sanadood dib u egtana $100 lacag badan 4-5 riyal ayuu lacag badan u ahaan jiray macnaha waxa weeyaan dadkii ma dareemayaan laakiin lacagta intaa leeg ee wadda gelaysaa waxay lamid tahay foosto bi lagu shubay oo daatay lacagtii wadday ku hakarmaysee waxaa gelaysaa wadamo dariska marka dadkan ku doodaya eelaa hadda usoo noqdbontiaga waxbaanu ka helaynaa waxaan u sheegaynaa markaas inta ka badan ee dowladaha dariska ay gelinayaan baa ka badan tahay helayaan ayagu hadday doodoon inaa shaqaystaan shaqooyinku badiyihiin oo dee ay wax ka qabsaan soo keliya maaha waayahay dhaqaalaha weyn usoo noqon doonaa run ahaantii waxaan doonayaa in yar inaan dib u yar riixo taariikhiyan doodo badan ayaa jira dabcan jaadku waan soo sheegnay intuusan usoo banbixin dibadda dad lagu yaqaanay oo lagu ixtiraama ayaa jiray
qora dadkaasi waxaa ka mid ahaa dadka loo yaqaanay ama culummada ama dadka hormuudka haldoorka ummadda markaa uu ahaa. Tusaale ahaan, halkan iminka nin badmareen oo carab ah waxa uu ka sheekaynayaa yacni aragtidiisa iyo waxa uu soo arkay iyo halka uu kala kulmay. Waxa uu leeyahay, Chaadku geeska Afrika marka la yidhaahdo, meesha aan tegay waa meesha la yidhaahdo leeyahay Kilwa. Kilwa waa magacii hore ee loo yaqaanay Kenyada maanta, inkastoo xagga xeebaha ay markaasi uu nidaamka ama juqraafi ahaan ee Kilwa ahayd. Waxa uu leeyahay, geedkaasi iyo geedka bunka ayaa isku dhex baxayay, waa meel bay ka wada baxayeen. Waa geed jilicsan oo loo adeegsado leeyahay uu caalwaaga dhibaatooyinka ay xanuunada ay keenaan waalida oo kale. Waxaa kaloo loo adeegsan jiray buu kuleeyahay, oo dadka aan u tegay ay ii sheegay inay adeegsanayaan maskaxda inuu firfircooni qofka geliyo oo uu noqdo qof firfircoon oo aad yani wax u fahma. Dabcan haddana xagga dambe ninkaa wuxuu ka leeyahay, meelaha qaarkood waxaaba jiro dad waali uu u keenay isaga. Ninka haddaan ka sii gudubno taariikhda markay ahayd 1294 ilaa 1324 ayaa iyadana waxaa jiray qoraa Soomaali carab ah oo Ibnu Cabdullaah la oran jiray. Uu qoray buuggii la oran jiray Maslalu Afraar. Maslalu Afraar waa buug yacni qaali ah oo taariikho badan lagu qoray. Keliya aan ka hadlay arrintan jaadka, laakiin qaybta uu kaga hadlay waxa uu leeyahay, geedkani waa geed xabashiyeed, dhulka anigu aan tegay markaa ee Ardul Xabash la oranayay ayuu ka baxayay. Waa geed jilicsan oo dadku inta badan ay isku maaweeliyaan. Ka kaalay taasi, markaynu u nimaano xilligii gumaysiga dhulkayga uu soo galay ama intuusan gumaysiga imanba, waxaa jiray deegaanada maanta Ethiopia loo yaqaano oo Soomaalida xilligaa bariga ee dad aad u tiro badan ku deganaayeen, in lagu ixtiraami jiray jaadkaasi sidaan hore u sheegay, dadka mushiiqda ah oo looga dambeyn jiray, balse uu ahaa wax meel ku kooban oo kolka ay kutubta akhrisanayaan ama ay nasrooyinka ay ku jiraan ama ay nabi ammaanka ku jiraan inay adeegsan jireen si ay energina uga helaan uguna soo jeedaan. Dabcan taasi waa laga yimid, wuu soo banbaxay, wuxuu noqday meherad ayuu noqday, aqallaa loo furtay, rag iyo dumar ama ha iibiyaa dumar ha iibshaan ama rag ha iibshaan, wixii waxa uu noqday wax aanan la xadidi karaynin oo bulshadii saani u soo dhex galay. Dabcan weli waxaa jirtay in la xindaabayay, dib ayaan ka sheegi doonaa, wadamada Ingiriiska oo markaa gobollada waqooyi gumaysanayay iyo Talyaaniga oo gobollada koonfureed gumaysanayay dhowr goob oo isku dayay inuu xiro, dib ayaanu ka sheegi doonaa. Laakiin waxaan doonayna inuu ka hadalno qaadka faa'iidadiisii, su'aashii waxaanu ku jirnaa iyo khasaarihiisa. Haddii markaa dadka culummada ah oo aanan dhibaato ama waxyeello aanan kale aynu la damacsanayn ay yihiin dad ayaga isku koobay si ay jaadkaasi uga helaan energy ay ugu soo jeedaan, maan la oran karayn in jaadkaasi wuxuu u faa'iideeyey culummadaasi oo laga dhaxlay kutub badan oo maanta taallo qaali ah, laga dhaxlay dadkii ahaa inta badan diinta fidinayay, laga dhaxlay nabi ammaan badan iyo arrimo badan oo ku salaysan dhaqanka suuban. Dadka maan la oran karaynin faa'iido uu ahaa. Waxa weeye Faysal, markaad eegto qaadka cunitaankiisa, horta dowladahan dariska markaad eegto dadka Soomaalida aad ku far badan, waxaa moodaa inaa tahay siyaasad gaara oo dowladaha darisku ay doonayaan inay Soomaalida ay ku riixaan. Waxaan ogolahay haddaad kusoo noqoto China markii uu la dagaalamay Ingiriisku inuu geeyey meelaha qaarkood xashad, dadku ay u cabaan oo markaa anaa iska celinday oo ay isu dhiibaan maqaladaasa. Marka imika markaad eegto Kenya, dadka ama Ethiopia asalka ah, wadanka ku wada Kenya aan Soomaalida ahayn, way ka cunto yar yihiin Soomaalida. Waxaa moodaa markaasi wax dadka lagu soo faafiyey oo la doonay dadkii in lagu aafeeyo ay tahay. Tan xulmadaad sheegaysid, qofka hadduu doonayo inuu qoraan kusoo jeedo, kofi buu cabi karaa, uu maalinta uu saxan karaa kusoo jeedi karaa. Maalinta imika qofka habeenkii night shift shaqaynayaba, ta maalinta uu saxan kusoo jeedi karaa. Marka si kale loo maareeyo waa la heli karaa, laakiin waa un dee waxay ahayd un kulleyba siyaasadda dad kale ka dambeeyeyno Soomaalida lagu soo riixayay inay waxan bartaan. Waayahay in yar haddana tafaasiil kale kasii bixino, deegaanada inta badan oo jaadku ka yimaada ama laga cuno ayaan baldoonnaan bulshada yar u iftiimino. Guud ahaan waddanka Ethiopia qoomiyada ayuu u kala degan yahay. Dabcan qoomiyada ugu badan ee jaadka quudata ama dhilata Soomaalida ayaa ugu badan. Waxaa soo raaca qoomiyada Hareerida leedahay, waxaa soo raacda Canfarta, qabaailada kale ama qoomiyadaha kale sida nimanka loo yaqaano Gafaadka oo kale, nimanka loo yaqaano Guraagada. Guraagadu way beertaan oo waxay beertaan jaad la yidhaahdo jaad Guraage, koonfurta Ethiopia ay degan yihiin. Siidaamada dadka la yidhaahdo way beertaan oo jaad Wando la yidhaahdo jira. Haddaan usoo kacno dhinaca bariga ee Soomaalidu degan tahay oo ama xadka aynu la leenahay Oromada iyo Canfarta, deegaanada oo jaadka ka baxa waxaa ka mid ah
sida ayaan meesha loo yaqaan hawaday oo u dhaxayso harar iyo adisabo u dhaxaysa hawaday waxa kasoo go jaad aad u fara badan jaadka nooca loo yaqaan hawadayga waxa kale oo kasoo baxa jaadka loo yaqaano fujiska ama loo yaqaano damusmarka waxaa jiro jaad liyaada fayaan waxaa jiro mid liyaada taajare waxaa jiro mid liyaada buureed waxaa jiro mid liyaada badhabiya intaaba waxay ka baxaan dabcan deegaanada soomaalida iyo dadka soomaaliyeed ee oromoobo dhulkay degan yihiin dabcan dhulkaa dhan waa soo wada maray fayaan biiro ilaa harar ilaa hawaday ilaa iyo meesha loo yaqaano haramaayo dhulkaasuu ka baxaa dadka cuna dabcan soomaalida waa badan yihiin laakiin etoobiya marka aad eegto guud ahaan ama aad magaalooyinka waaweyn tagto sida adisababa oo kale tigreega oo ah dadkan yani waqooyiga degan way quutaan laftooda axmaarada qayb baa quudato la mid ah dabcan dadyoo badan baa jira laakiin sida uu u saameeyey soomaalida ama uu gooni ogu yahay marka jamhuuriyadda soomaaliya laga hadlayo waqooyiga koonfurba ama n f d oo dee soomaalida laga hadlayo way kala gedisan yihiin waxaan doonaynaa marka inaan isdul taagno oonu dib ugu noqonno faa'iidada dhaqaale oo ah hadda aad kasoo hadashay adigoo u eegaya qaab wadareed maxay tahay faa'iidada dhaqaale ee dowladda etoobiya ama dowladda kenya ay ka hesho iyadoo oo ku bedelanayso ama arkayso inuu waxaan yahay dhaqaale adag ama lacag adag kusoo baxayo taasi lafteedama baana baxaan mar inaad bulshada dib ugu bidhaamiso okay dhaqaale marka hadlan waxa weeyaan dowladda horta kenya lacag ilaa 80 million oo shilina ay sanadkiiba ka heshay iyadu waa sida ay warbixino ay ku bixiyeen dowlada ingiriiska baaritaan ay sameeyeen ay kusoo heleen dowladda etoobiya lacag ilaa million iyo lacag ilaa bilyan ku dhow bilyan dheeraad oo dhaqaalaha dee jabuuti in leg ama ka badanba waxaan filayaa 2 billion tahay lacag ku dhow intaas ayay ka heshay qaadka billions marka laga hadlayo maaha marka sanadkii lagu eego maaha millions baa ka hadlayna maaha 1 million iyo 2 million beeraa samaynayso markaa arkaysaa billion baa leeyahay markaa arkaysaa marka lacagta laga helay ayna tahay ay ka helayaan lacag fara badan tahay mid kale wariga hadda ku sheegaya kulahaa ethoobiya marka hore kafeeg wuxuu ahaa marka hore number one qaadkii baan imka number two kusoo celiyey oo ay weliba arkeen inuu kafeega meelaha qaar kaga lacag badan yahay oo ay weliba dhul fara badan oo markii hore kafeeg laga beeri jiray ayaa xitaa toojiyeen oo ay qaadkii dib ugu beereen si ay qaadkii markaa noqdo meel looga iibgeeyo dhulka dariska marka ilaa 19 hectar dhul ah oo ku yaala dhulkan xabasho leeda ama ku yaala ama ethoobiya ayaa imika lagu beeraa si soomaaliya loo geeyo waxaas waxa kutusa marka dhaqaalahooda sida ay u doonayaan inuu maaratay marka weli markaa eegto oo laga hadlayo beeraha laga hadlayo etoobiyana waa xagga ugu horreya kusoo gelaya marka dhaqaalaha keenaan maxalada qaadku etoobiya xaggiisa haddii aan taa ku noqdo waxaa kutusaa markaasi xanuun ballaaran oo ay ku haysay markii joojinta qaadkii aan weelal ka wadnay dowladda kenya iyo etoobiya labadaba waxaan la soconnay in dowladda kenya markii ay maqashay in ololihii aan ku haynay qaadka joojintiisa halkan uu soo dhawaaday haddii halkaa ka dhex galo adigoo raalli ah dabcan barnaamijka caawa aanu kaga hadlayno dhabka hadal ee ah aafada qaadka uu bulshada soomaaliyeed ku hayo runtii waxaad ka mid ahayd dadkii u banbaxay in ay wax ka qabtaan ama joojintiisa ayaad ka mid ahayd waxaa kaloo jira abuukar cabaale oo ku magacdheer qaadiid inuu isagana ka mid ah raggii aadka uga ololeeyey dabcan waxaad kasoo jeedaa magaalada melton kines ee gobolka buckinghamshire oo aad looga ololeeyo mbiye badan ay jiraan oo adigu aad wada shaqaynayseen taa lafteeda intaa adan dhaqaalaha kenya iyo arrintaa aad u gelin maxaad inoogu sheegi karaysaa qaabka aad ku bilowdeen ama fikraddaasi cidda lahayd ama cidda curisay in arrintani waddanka ingiriiska laga joojiyo ama laga bilaaboba in maaragtay la joojiyo horta fikirkaas guud ahaan wuxuu ku yimid soomaalida bulshada guud ahaan ku yimid waa dee bulshada kale wataqaanaayo ama reer badan oo kala tegey ama dhaqaalo badan oo raggii kala baxaya qaadkii ama dhibaatooyin badan oo xagga bulshada ah ayaa markaa keentay markaa dadkii horta inay ka hadlaan oo yidhahdaan war waxani waxna anfacaya maaha taa marka waxaa kale oo soo galay oo daba taagnayd in dowladihii kale ee scandinavianka ahaato ama haato finland ama haato maraykanka ama canada ahaatee qaadkii laga mamnuucay inay tagaan dadkii marka su-aal badan baa isweydiiyen waxay leeyihiin war waxa anagana haysta maxay tahay dowladihii kale loo joojiyey marka markii arkeen taas in dowladihii kalena ay joojiyeen dadkiina dhibaatadan iyo aafadan iyo shaqa la-aantan iyo caafimaad darran dadka ku hayo iyo reeraan kala tagaa dhibaatadan furabadan culayska ku hayo ama caafimaad kaga hayo ama dhaqaale dhinac walba ku hayo ba dadkii xanuunkaas dartiis ayay kulafta markaa dadka inay soo burqadaan o yidhahdaan war waxaan waxaan u baahnay in la joojiyo sidaad sheegteena
هواي ضد سومالي أو كعي ولا من كمل هاي وأبوكر عوالي كمل ركلا كوشيران لكن وح هالتاسي حوج هذا قعدت الحوج له كلها إن بي مالي دقيقة الله يغنى مارك كريستر وهذه نكاس أنا تشيلين أنا قاتل جو تشيم سبت هواي وقت أنا يو سومالي ده كلي على قاتل على كيني ودولة كريستانا تبع كريت ودولة كريستانا سومالي مار دول على قدو يسمى جبتو ولكن يجب ان يكون هناك مسجد في المسجد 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 في البرنامج كتير أيوة لش لا يود لا شقة يا الله فلان مش سومالي مركز البرنامج كم ضارا وسكتوا تو حيل سيود ما مركز نكم بقالة دقيقة مارك لاركستن الأنتيس وحمي سعد وياه إن ولي وحنا نقول جرنا برنامج كيني دب كهذا إن عاوك جاهد لني دبتوني كقاعد كوكو هيو برشود سومالي يبرشود العالم كبا إن وحنا دوننا إن إن يرك الله يدونا كهذا لنا إن شاتكو أصليا أما جيد أهم وحويه een dabcan chatka markaad u dhaba gasho een anigu waan tagay deegaanada oo ka chatka baxo ama NFD oo yani Kenya han noqoto Meru ama dhulka bariga Ethiopia ee dhulka Soomaaliya dogtay iyo hormad han noqoto runa hadii geedka chatku waa geed mucjisa ah waa geedka kaliya ee inta la xidid siibo geed dhirta hadii la xidid siibo oo xididku uu inta badan dabaysha ku dhacdo way adag tahay in dib u noolaadaan waa geedka kaliya la xidid siibo ee dib loo beero mucjisa kale uu leeyahay waxa weeyaan waa geedka kaliya inta la gubo gabigiisaba dab la qabadsiyo dabadeedna biyo lagu furayo masna la yiraahdaa marka la gubo ee uu gubto ee madowado uu qumado ayaa biyo lagu furaa deetana uu fiilayo inaan yar buu dib u noqdaa wuxuu soo saaraa geedo yani laama badan waxa uu leeyahay waxyaabo cajaayib ah marka aad timaado Meru oo kale waxaa jira dhir ama geedo jaad ah oo boqolaal sano jiray 60 sano 70 sano jiray waxaad arkaysaa geedkii oo la jarayo mar walba oo la jaro wuxuu u dib u bilaabay inuu dib u soo fiilo ama uu dib u yaraado ama uu dib u caano badiyo ama uu dhirti yacni ay si fiican chatku meelaha qaar kood markaad aragto dadku waxay aaminsan yihiin inuu yahay quud ooliya Ethiopia barigeeda ama koonfur bari markaad tagto ee aad dhulka marayso dadka chatka beerta runtii waxay siiyaan ixtiraam weyn waxaa jira in ay kooranayaan intaadan gooska lagu qaban waa inaad gooska ku qabato ayay aaminsan yihiin dabcan wuxuu ka yahay ama uu ka hortagaa aaminsan yihiin isha oo kale xasannimada oo kale yani waxyaabaha bil-aadanka uu u gudbi karay xumaana ayuu ka hortagaa aaminsan yihiin waxaa lagu oranayaa haddaadan jaadka cunaynin meelaha qaarkood dadnimo ama qof ahaan ama shaqsiyan ahaantaada qof jira ma tihid waayahay haddii aan intaa kaga sii gudubno Kenya kale markaa timaado waxaa jira marka laga yimaado meesha uu ka baxo deegaano ku xeeran ururka Soomaaliyeed dabcan magaalada la yiraahdo Siyeelo oo kale hadaanu ka hadalno Siyeelo magaalada la yiraahdo waxa ugu horeeyay oo degay dad Soomaaliyeed waxayna ahaayeen ciidamada Ingiriiska ka tirsanaa oo magaaladaasi hadiyad ahaan loo dajiyay laakiin dhibaato ayaa ka dhacday magaca Siyeelo waxa uu qorayaa af Soomaali waxa weeyaan waa Isilo iyadii baa laga tagay Siyeelo baa lagu dhawaaqaa laakiin magacu wuxuu ka taagan yahay Isilo labada kun sanadku markuu ahaa oo aan tagay oo daraasad ku soo sameeyay ayaa waxaan kula kulmay odayaal aad u tiro badan runtii waxa sababta keentay arrimaha noocaan ah waxay ii sheegeen inay ahaayeen dad duriyadii ka jooga dadkii ciidamada Ingiriiska loo sameeyay magaalada Tonplan ba loo sameeyay waa la dajiyey inay hormuud noqdaan dadka waxbaraan maadaama ay ahaayeen kaalinta labaad ay ku jireen iyaga hindida ayaa loogu talagalay dabcan waxay ka doortay inay dhirta fuulaan magaaladii waxaa ku dhacay isbeddel maanta aan la joogo xilibanada laga soo doorto waxaa jira xilibana aan deegaanka shaqo ku lahayn oo maanta ka soo baxo aafadaasi qayb ayuu ka yahay dib baan ka sii sheegi doonaa dhibaatooyinka kale waxaan doonayaa inaan uga sii gudbo Soomaaliya marka laga hadlayo dhibaatada chatka afka ayaa laga sheegaa qofka cunaya iyo kan iibinaya iyo kan aan cunin intaba waa uu ka hadlaa masiibada marka qofka uu ka hadlayo ama aafada ama dhibaatada taagan uu ka hadlayo waxaa qurux badan inuu raadiyo xalkeedii dhaqtarnimadeedii qaabkii waxaan looga bixi kari lahaa dabcan dad badan waxay ku doodayaan burburka Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa loo adeegsaday cudur dhalinyaro iyo caqli oday
horey baan u sheegnay dhalinyaradaasi loo adeegsaday burburka qaranka Soomaaliyeed waxaa lala daba socday ama mar walba diyaar loola ahaa qaadkaasi inay quutaan si ay u ilaabaan wax waliba oo ama ku salaysan midnimada ama qarannimada ama jiritaanka. Dad badan waxay ku doodayaan saldhigga ama bu'da xasaradeed ee Soomaaliya ka taagan waxaa sal u ah Chadka, sababtoo ah meesha lagu wada qaylayo ama madaxda ku wada qaylayso ama sirdoonku wada qaylayo dabcan intaa la wada joogo waa la wada marxabaysan yahay. Dibadda marka loo baxana wax walba halkiiba lagu ilaabayaa. Taa iyada maxaad inooga sheegi karaysaa ka maadaama aad daraasad badan ku samaysay sirta ama nololeed ama dhaqaale ama ummadeed ee ku baxday mirqaan dirti, maxaad taad inooga sheegi karaysaa? Walaa horta waxa weyaan Faysal, waxa weyaan baalkan dhibaatadiisu way farbaanta aniga ka sheekeynayay. Waxa weyaan lacag marka wadanka dhaqaalihiisu ka baxo, de dhaqaalihii markuu ka baxo caafimaadkaagii iyo horumarkii wadanka iyo waxbarashadii waxba dambka kulka gelayaan wadan meel horumar meel meel wax isku dikoon qolay wadan bilaa horumara. Marka horta marka dhaqaalihii qaadan dhaqaalaba oo aan wadankii dhaqaalaba oolin de wax kan lagu hadlayaaba waa wax meeshii aan dee qabanin mabra eegto. Hadduu aniga markii ka hadlayay Kenya waxay ka heshaa $80 million bay ka heshaa sanadkii, ka heshaa shilin bay ka heshaa sanadkiiba. Ethiopia waa kuu sheegay kulan kaalinta laabay ka sheegay waxay ka heshaa $1 billion bay ka heshaa sanadkiiba. Dadka meesha ku dhibaata qaba markaas ee baabaasanaya waa dadkan Soomaalida ah. Dabna sibdarada weyn ee meesha maanta taala wax weeye, aniga aan runtii Soomaalida aad u yaaban wax weeye. Maanta halkan marka wax joojinayay aanu qaad joojinaynay dadka aanu adeegsanayna la shaqeynayay kaga dhexgalo. Dabcan waxaanu gaarnay xilligii aanu taleefanada qabanaynay. Dabcan qofka soo hadlay magacaaga iyo halka ka soo hadlayso adigoo mahadsan. Walaal Axmed baa la dhahaa, Turkigan joogna. Axmed soo dhawo walaalo, barnaamijka waad la socotaan malaynaya. Walaal waad la socdaan iyo barnaamijka inaad si fiican uga hadashaan waan jeclaanay iyo barnaamijka aad soo caw walaalo waan ku maqlaynaa. Dhegeystahaasi waxaan umalaynayaa inuu hawada ka baxay, hadduu inu maqlayo waxaan mar labaad ka codsanaynaa inuu ku soo noqdo halkii haddii aanu kasii wadno. Ka soo Axmed. Marka waxa weyaan horta ummadda sideedaba dadka madaxda haddaan u kicinin ummadda sideedaba horumarkeeda wuu yaraanaya. Waxa weya halkii markaanu joojinaynay dadka nala shaqeynaya waa dadka MP-yada ah iyo madaxdaba ahayn oo hawshii horumariyay oo socodsiiyey. Dadkii waddanka deganaa madaxdoodii haddii aanay diyaar u ahayn in baalka wax laga qabto la joojiyo toona sibdaro weyn meesha taalla. Iminka Soomaaliya guud ahaanba ama Jabuuti mandaqada Soomaalida aa degantayba Soomaali weyn maa eegto waxba yaraata la dhaaqaya oo madax ah oo dadkii ku dhiirigeliya in la joojiyo horta ma arkaya oona sibdaro weyn meesha taalla. Ilaa ay madaxdu markaa ay soo tageen ama shacabu ku dhaaqo inaa war waxaan socon mayso waxba lama qaban karo. Waayahay dhegeysto kale ayaa hawada ku jira. Soo dhawa walaal. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Halkaad ka soo hadlayso iyo magacaaga adigoo mahadsan. Magacaygu waa Maxamed Salamandir, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burowa. Maxamed, ku soo dhawo walaal, barnaamijka waad la socotay, wixii tala iyo caaraha iyo tusaale maxaad nagu soo biirinaysaa? Walaal waxaan weydiinayaa aqoonyahankan culimmadu waxay sheegeen in qaasku marka hore xaaraan yahay. Waayahay su-aashaasi soo maakadna oo iskuma raacsana balse waad maadsan tahay aqoonyahan aadan waad maqlaysaa qaadku culimmada inuu xaaran yahay isku raacin biiro maxaad arrintaa ka qabtaa? Waan ku raacsanahay maxamedow, magaciisa maxamed baa suuga maxamed. Maxamed waan ku raacsanahay. Waxa weeyaan halka Ingiriiska ama caalamkuba markii ay baadheen qaadka waxaa lagu daray mukhadaraadka. Hadda halkii marka Ingiriiska la joojiyeyna waxaa la raaci karaa si wax loo yaqaano. Marka ninkii doona iska hadlo waxa weeye waxa uu ka mid yahay mukhadaraadka caalamka islaxashadoo kale loola dagaalamo caalamka waana xaaraan siisaba waya. Aad baad mahadsan tahay. Dhegeysto kale ayaa hawada ku jira, fadlan kusoo dhawo barnaamijka. Asalaamu calaykum walaal. Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaalo, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga adigoo mahadsan. Walaal waxaa la yihahdaa Faryaal Yuusuf Cabdisaciid, waxaan ka soo hadlayaa Sacramento, California. Soo dhawo walaal, maxaad arrin iyo talo iyo tusaale nagu soo biirinaysaa barnaamijka? walaal barnaamijkani waa barnaamij runtii aada iyo aada u qiiro badan, waana barnaamijyada loo baahan yahay. Waxaan u hambalyeynayaa inta dhammaan inta iska xil saartay ee Kalsan inay soo bandhigaan
waxaan xoojin lahaa in la adeegsado wacyigelin, waayo burburka ugu weyne waddankeena ka jira qaadka ayaa u sababa burburka qoyska, burburka dhalinyarada, burburka horumarinta, dagaalada, colaadda, qabyaalada. intaba waxaa loo adeegsadaa waa qaadka. walaal waad mahadsantihiin, waxaan idinku baraarujinayaa inaydan joojin wacyigelinta. haddii ay jiraan waxaan qaban karno, diyaar ayaanu u nahay inaan dhinac ayaga ka qabanno. ilaahay baa mahad leh, statekanaan anigu joogo iyo dalkanaan joogo Maraykanka qaadku ku yar yahay, waana aad baana loo ilaaliyaa. laakiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa dhaawac fara badan buu inagu hayaa, mid dhaqaale iyo mid bulshaba. waayahay waad mahadsan tahay kuley taladaada iyo tusaalahaaga, aad baan usoo dhaweyneynaa. dabcan waad degeysanaysay mawaadinkaas kasoo hadlayay Maraykanka. run ahaantii aafada jaadku waxaa la sheegay inaysan ku koobnayn qayb keliya oo bulshada ka mid ah. dhibaatada kale ee jaadka daba socota waxaa weeyaan noloshii iyo caafimaadkii iyo daryeelkii iyo aragtidii intaba. marka insha allah dib ayaanu idinu kasii qaadi doonaa. dhegeysto kale ayaa hawada ku jira, fadlan ku soo dhawaa barnaamijka. axmed oo turkiga miya? waxaan waayahay soo dhawo axmed, maxaad arin iyo talo iyo tusaale nagu soo gudbinaysaa? wallahi talada nin soo gudbinaya wey waxaa weye barnaamijkan inaad wadaan maayo dadka ka wacyigelisaan balaayada aad baan ina jeclahay. waayahay waad mahadsan tahay. maxaa kale ood inoo sheegi karaysaa walaalo adiga maadaama aad turkiga joogto, turkigana uu mamnuuc ka yahay, maxaad u sheegi karaysaa dad yooga ama dee dhisha ama ku nool ama dee kaba ganacsada iyaguna? axmed waxaan umalaynayaa codka ayaa ka xun. fadlan haddii uu dhegeysanayo waxaan leenahay walaal codka ayaa kaa yara xun. dhegeysto kale ayaa hawada kusoo jiro, fadlan magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. kusoo dhawow barnaamijka walaal, haddii aadna maqlayso codkaaga halka aad kasoo hadlaysay magacaaga. magacaaga xasan xasan la yihahdaa. xasan cabdi oo xagee jooga walaalo? lama baa jooga. xasan kusoo dhawo walaalo, adoo mahadsan. walaal waxaan weydiin lahaa dor aadan, waxaan maqlay qaadka wax lagu buufiyaa sun sida dhidhiigtid oo kaleeto, markaa dhibaatooyinka ay leedahay ayaan weydiin lahaa. xasan aad baad umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. wuxuu ku yidhi waad kulliyaad maqlaysaa DDT-da oo ah yani dawooyinka wax lagu buufiya dhirta oo ah mamnuuc iminka ma dunida ka ah ayaa lagu buufiyaa, maxaad kala socotaa arrintaa? xasan waa mahadsan tahay, waan maqlay anugu shekadaas. waxaan anugu dhegaha ku dhegaystay ninka soo hadlaya Kenya maalin maalmaa ka mid a oo isagu leh waxaan tegay beeraha laga keena Kenya, indhahaan ku arkay wuli markaa in lagu buufiyo bahalada oo DDT anugu ma arag, lakin ninkaasaa maalintaa telefoon kusoo hadlayay oo ka shekeynayay oo dad Kenya degana. lakin ta wax ku cadaynaya waxa weya horta qaadkii imika la keena qaadkii berigii hore maaha. waxaad arkaysaa qaadkii berigii hore qofki markuu shaqaysto yaray uu joogo gurigiisa wasaaxnay, kani qofki markuu cuno waad arkaysaa isbeddel weyn baa ku dhacay oo sidii berigii hore uu ka dhibaato badan yahay. mara kolleyba waxa way ku jiraan oo waa lagu midda kale buufitaanka waxa keenaya oo dadku ay sheegayaan Kenya jooga waxa leeya waxa loo buufinaya barkan inu waksoo koro geedkii haddii uu geedku caadi u sugaan waxa weyaan dee waqti uu qaadanaya marka siduu u buufiyaa waxa weyaan siduu markii u koro oo markii u mira bixiyo. horta arrinka noocaas nin ka sheekeynayay oo beeraha maalin ka soo hadlayay waan dhegeysanayay oo arrinka noocaas waxaa ka jira. waayahay dhegeysto kale ayaa qad ku jira, soo dhawo walaal adoo magacaaga ku bilaabaya fadlan iyo halkaad joogto. asalaamu calaykum, waa hooyo soomaaliyeed. waal qaad kani allah barise maxamsiyaad bare meelo badan oo soomaaliya ka mida ayuu ka gubay qaadka, ma laga garaabayaa marka? taasaan idin su-aalaya. asalaamu calaykum. waalaykum asalaam, hooyo soomaaliyeed aad iyo aad ayuu mahadsan tahay. marxuum maxamed siyaad barre oo ahaa madaxweynaha ummadda soomaaliyeed waxay tiri waxaa jira meelo badan uu qaadka ka gubay, marka ma loo garaabi karayaa xilliga iyada aragtida uu ka qaba qaadka iyo dhibaatada uu bulshada u leeyahay? waxa weyaan horta marka horeysa waxa weyaan waxay dadku ay cunayeen kudo fara badan, marka waxay dadku ay cunayaanna markali lama joojin karayo. inkuma aragta Ingiriiska marka la doonayo la joojiyo sigaarka waa inuu qaato wacyigelin fara badan oo markaa mar macnaha calaamada loo sameeyo, dacayaadka sicirka kol loo kordhiyo, cashuurta la kordhiyo. marka beriga uu maxamed siyaabar joojinayay mar keliya ayaa la joojiyey, lakin waxaa ka ficnaan lahayd
in marka hore wacyi gelin badan lagu bilaabo daraasad badan lagu bilaabo iskuulada dadka lagu sheekeeyo dhakhtarada dadka lagu sheekeeyo meelaha dadka isku yimaadaan ee laohan jiray guryaha dadweynaha dadka lagu qabadeeyo fanaaniinta iyo maxaa ladhaa iyo dadka aqoonyahaniinta ay ka hadlaan ruwaadaha lagu dhigo oo dadka la wacyigeliyo waxaasaa marka hore loo geliyo laakiin barigaa qaladka xaggaa siyaabana ka dhacda waxay ahayd waddankii mar keliya baa la yidhi hala joojiyo iyadoo wax wacgeli loo sameynin iyadoo haba yaraatee wax dadkii maaratay dhinac kasta oo dee laga wacyigeliyo aan loo sameynin marka taas waxa u baahantay markaa qaladkii isa wuu ku hagaagsanaa lakiin dhinaca qaladka ku gala waxay ahayd time buu u baahnaa markaa si markii ummad baabaasan oo caynkaasa loo joojin karay waxa u baahantay time buu u baahnaa in wacyigelin badan ku sameyn waayahay haddii intaa uusan ku jirin qof kale qadka dabcan walaalkeen wuxuuna soo weydiiyey arrinta d d t da oo kale iyadana waan ka warrami doonaa muwaadin kale ku jira soo dhawow adigoo magacaaga iyo halka jood ku bilaabaya haddaadna maqlayso fadlan waay magacayga waxaa la dhahaa aadan magacayga waxaa la dhahaa aadan waxaan kasoo hadlayaa waddanka sweden soo dhawow aadan waxaan anigu talan hayaa aan labadaa nin u sheegayo taladaas waxa weeye hortaan u qaadka waan cunaa waana necebay waxaan u malaynayaa waa waxa keliya qofka cunaa necebii marka nimankan u ololeeya qaadka inay joojiyaan xataa kuwa cunaa raacsan bartaa ogaadaan marka waxaan odhan lahaa talaabada nimanka ingiriiska laga joojiyo kale waxa raacaysaan bal daraasad kaloo fara badan oo tii inaan ku iminka sheegayo kale ah in loo sameeyo calaamado in dadkeenii maatada faraa badnaa laga dhaadhiciyo baalkan oo dadkoo dhamina markaa ololaha wada qaado oo laga bilaabo inaan shaqo la siin qofka cuna waxyaabo caynkaas su-aasha ugu dambeysaan idin weydiinaya waxa weeye inta ogtiin imisa organization oo ka shaqeeya joojinta qaadka tiraada haddaad dhamaysay fadlan kusoo dhawo aadan jawaab su-aasha walaal horta waxa weeyaan horta marka u horeysa kumaadsan tahay oo waxay u baahan tahay hortaa wacyigeli fara badan oo iskuullada ah oo jaamacadaha oo meelada kusu yimaadaan marka habka dariiq noocaas loo maro horta waa loo guuleysan karaayo way loo baahan yahay annagu horta ani hadda kula hadlaya organization qaadka ah oo meel karajis kareysan uma shaqeyna ma jirto ani magaadaan kaaan deganahay waxaanahay consol baan ka ahay xisbiga shaqaalahan waxaan ka ahay guddiga fulinta ku jiraanu hawshana wadnaa hows volunteer ay ahayd ma ahayn wax organization anaga noo furan dad badan oo isxilqaamayna way jiraan oo kamid ah abukar xawaale oo service organization ma laha laakiin de kuwa kale oo le oo ku qaraban anagu kuwa garanmayn lakin wax ka hadlaynaa un aniga iyo abukar xawaale rag kaleba waxaan iska hel rag shaqooyin kale gaara haysta lakiin danta ilaa danta guud soo taagay oo dadka soomaaliyeed badbaadinaya waayahay haddii inta aan kaga sii gudubno waxaan rajaynaynaa inaan weli kusii maaratay aanu sugeyna muwaadiniinta soomaaliyeed ee doonaya inay aragtooda iyo fikirkooda ka dhiibtaan fadlan walaal magacaaga iyo halkaa jood odoo maadsan kusoo dhawo barnaamijka fadlan magacaaga iyo halkaad joogto waayahay muwaadinkaasi arkaasi lama maqlayo waxaan rajaynaynaa inuu dib ugu soo noqon doono haddaan ku noqdan yar ku noqdo xagga wacyigelinta waxa weyaan horta annaka intiida ololeynaysay oo m biga ugu horreeya rag kale oo fara badan baa hawshii aan qabanayn horta waan ku guuleysanay waan la joojiyay qaadkii laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada soomaaliyed waayahay adoo raalli ah muwaadinka ku jira walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso asalaamu calaykum magacaygu waa cabduqaadir cumar saney waxaan joogaa waddanka sweden adiga iyo waan ku salaamayaa professorka barnaamijkan runtii jaadka looga hadlayana waa barnaamij aada iyo aada muhiim u ahaa lana rabayna in mar hore aad ka hadashaan runtii jaadka wuxuu ku jiraa waxyaabaha soomaalida dib u dhigay aniga waxaan ahaa wiil dhalinyaraa oo dagaaladii kadib dhashay runtii aad ay noogu adag tahay waxaad arkaysaa qof familkiisa beese uu awoodo inuu siiyo beesada inuu jaadka ka bixiyo marka runtii barnaamijkan waa barnaamij aada iyo aada muhiim u ah gaar ahaan soomaalida aada iyo aada u muhiim ugu yahay marka waxaan dhihi lahaa barnaamijka inaad barnaamijyo badan qabataan oo aad wacyigelin badan suubisaan si looga reebo aaday u adag tahay in la reebo sababtoo boqolkiiba 70 boqolkiiba 80 hadda soomaalida aaday u cunaan
xitaa waxaa arkaysaa wadamada laga mamnuucay xataa iyadoo suuq madowi in lasoo geliyo ay isticmaalaan. Marka runtii program aad uu ii macnaha ii farxad geliyo markii aan arkay programka haysaan, waana idinkaga mahad celinayaa. Intaasaan anigi inaan ka dhiibto aan usoo galo, waana mahadsantihiin adiga iyo professorka labadiinaba. aad baad umahadsan tahay Cabdulqaadir oo kasoo hadlay Sweden. Wax yar haddaan ku yar darno, kulley waxaynu ka hadlaynaa barnaamijku wuu sii socon doonaa, waa mid jiitamo noqon doonaa, laakiin waxaan doonaynaa dulkaxaadis inaan ku samayno. Mudane aadan, waxaan doonayaa in yar inaan ku daro halka dhibaatada uu bahalkan dadka gaarsiiyey. Marka aad la bulshada dhex gasho miyiga oo kale, markaad eegto iminka geeli jiraha ahaa, iminka wuxuu gaaray heer haddaanan majinta jaadka ama jaadkiisa loo qaadin inuusan geeli raacin. Dadkii muruqmaalka ahaa ee magaalooyin ku noolaa ee gawaarida riixayay ama dee muruqmaalka ahaa, heer waxay gaaraan gaarigii yara waxay ku riixeen halkii ay ka heleen, halkii ay caruurtooda ama reerkoogii ay ku geeli lahaayeen in iyaga meel la yargalaan. Aafada jaadka uu bulshada ku haya caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, ma ahan mid halkan lagu soo koobi karayo. Laakiin waxaanu jecelnahay dhawaaqa aan halkan caawa ka wadno ama barnaamijkani aan saldhig uga dhignay inuu noqdo mid ay bulshada wax ku qaadato. Jaadku waanu sheegnay faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay, qof walba waa uu garan karaa. Dabcan walaalkeen wuxuu na weydiiyey in la buufiyo. Waxaa jiro yacni meel walbo, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto, jaadka waa la buufiyaa. Buufintan waxay ku xiran tahay qof walba iyo awooddiisa. Qofka hal qoodi haysta ama hal hektar haysta ama 20 qoodilow ama 20 hektar, nimba siduu yaqaano, yacni awooddiisa ku xiran tahay. Waxaa ku dhasha baha loo yaqaana girise. Girisuhu wuxuu cunaa jaadka, waa xasharaad yar. Xasharaadkaas waxaa lagaga dilaa markaas suntaasi halista DDT-da. Adduunkana waa laga mamnuuc DDT-da. Waxyaalo badan ayay u keentaa caafimaadka qofka, sababada beerka, meel walba xameetida, dheefshiidka ayay dhibaatooyin badan u leedahay DDT-du. Waan ku soo noqon doonaa muwaadin kale ayaa ku jira. Kusoo dhawo walaal, adoo magacaaga ku bilaabay halkaad joogto. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacayga waa Maxamed Dirax. Maxamed, kusoo dhawow, xagee joogtaa walaalo? Turkish. Soo dhawow walaal, Turkiya joogtaa. Maxaad tala iyo aaraha iyo arrin nago aad ugu soo gudbinaysaa insha allah? muwaadinka haddii uu maqlayo, waxaan umaleynayaa inuu codka kaa xun yahay, ayay kusoo dhawowen. Dadku dhinaca wacyigelinta xaggooda ayay aad u hadlayeen. Horta halka wacyigelin u baahna imika hore qaadka la joojiyay ingiriiska, meesha aniga anaa baarana imika laga hadlayaan xoog saarin waxa weeye oo gudihii soomaaliya iyo jabuuti. Marka gudihii soomaaliya jabuutina already nin ka mid a raggii u oleynayo Abukar Awaale ayay dadku la socdaan ama warbaahintiba ay ka dhegeysan dhawaan inuu jabuutina tegey, halkiisana tegey labada magaalada markaasi aan loo ogolaanin inuu wacyigelin sameeyo. Labadii maamul inaan lay ogolaanin, jabuuti waa wax lagu yidhi, halkiisana CID-da waa wax lagu yidhi oo xasaada haystay. Marka labada meeloodba waxaa laga hor istaagay, halkiisana xaafada ku dhigi lahaa oo dadkii u diyaar gareebeen oo ay tegi lahayen wacyigelinta ku saabsaneed. Waxaa lagu qaalaa markaasi in laga joojiyo. Hor markaa halkaa waxaa ka muuqanaysaa in markaa maamulada ka jira meesha aan diyaar boorta u ahayn in dadkii la wacyigeliyo, oo nasib darro meesha taalla. taasina waxay u baahan tahay dadkii shacabka ahaa. Waayahay, waan usoo noqon doonaa. Muwaadin baa ku jira. Walaal, magacaaga iyo halkaas joogto, adoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawo walaalo. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan kasoo hadlayaa Sweden. Barnaamijkan horta aad iyo aad baa ugu mahadsan. Magacaaga, walaal, magacaaga inoo sheeg, adoo mahadsan. Magacaygu waxaa leedahay Cabdi Maxamed Casir. Waxaan joogaa dalka Sweden. Barnaamijka ayaan rabaa inaan anigana fikirkiga ka dhiibto. Soo dhawo walaalo. waa mahadsantihiin adiga iyo ninka akhyaarka kula fadhiya. arrimaha jaadka in loo ololeeyo horta aad bay u fiican tahay, oo waa garanaysaan xataa in maaragtay masalan London iyo Europe qeybo ka mida laga joojiyo, waxay ku timid dadaal tiro badan oo dad badan ay ka shaqeeyeen. waana wada ognahay qoysaska Soomaaliyeed sida uu u dhibaatay, qof walbana waa u ogyahay. marka wacyigelintan waxaan rabaa barnaamijkadiina oo kale TV-gaan oo kale inuu maaragtay isbuuciiba hal mar xataa qof kasta xataa ninka caawa jaadka cunaayo u fadhiga xataa wuxuu dareemi karaa barnaamijka markuu daawado weli qof ammaanaya xataa lama arkin jaad asagoo cunaayo dhahaya aniga jaadaan cunaa jaadka wax ka fiican male. qof kasta marka u dambaysto shalay iyo muqaamamo ku jiraa, balse bulshada waxay u baahan tahay wacyigelin. xataa diintan islaamka qofka maamulo masaajida waxaa loo yihahda hala tukado salaada ayaa laga tiin, qof kasta in la tukado wuu ogyahay. saasay tahay haddana jaadka qofka khasaaraha kasoo gelaya iyo faa'iidada kasoo gelayso intabuu ogsoon yahay, wuu ka warqabaa muxuu ka faa'iida ayaa qarash hadday noqon lahayd, ilkihiisa hadday noqon lahayd, caafimaadkiisa dhinac kasta. marka
كلما أدينك أتدل إمارات تي في إمارات وين ليه إمارات قفك بين هذا الكاميرا وقولي يسوي ما هذا ودا وله وإمارات برنامج صنوع ورقة أرمها برشة سهدو أحد ليسان وكل برنامج كان وبرنامج في عن مركا إن شاء الله الناس بدأ ليسان وذكرت ولا له هنا دبعت وين ودا خفت توم على إنت الدولار ماني كاستنا لوجي بيو هذا هو ما هذا لنا كل جين ود ما صرت ولكن أدب ما صرت هاي runtii san horo sheegney jaadku ama qaadku waxa uu ka mid yahay tiirarka afooyinka umada Soomaalida haysta jaadka iyo qabyaalada waa laba shay oo soo halboolo daroor daloola qabyaalada waxa kobciya ama dhisa ama qurxiya ama hanaan sare gaarsiya waxa ka mid ah qaadka qaadku hadii aanu sheegney inuu markii hore meel ku eka haduu bulshada soo banbaxay oo ay noqotay wax yaani meel walba laga sheekeynay bulshada dhan ay ka cabanayso tabcan waxa la oran kareyna maxaa marka la gudboon bulshada imika gudaha wadan gudiso ku nool oo si kasto u sameeyay tabcan arintaas aan doonayo balaydo inaad in yar bulshada u iftiimiso horta waxaan hadii aan ku noqdo marka hore bulshada meesha joogta waxaan doonaa oo sheegno horta heerka dhaqaale tagay inuu leeyahay hadii aan ku soo noqdo oo aan dadka sawir guud ka siiyo mandaqada ku degaynayo iyo nolosha ay ku nool intay tagan tahay dadku waxaan fahmayaa markaas in nolol adag ay ku nool yihiin waxa way qana GDP da waxa way waxa loo heerka loo qiyaaso marba dadka noosho iyo heerka tagay wadanka tagay yihiin oo loo qiimeeyo bulshada wadanka ku nool inta lag tahay GDP da marka la eego Djibouti sanad tii ka soo celiyay 2000 dollar qofkii ba ahan Kenya oo 1600 oo dollar Ethiopia waa 1000 Soomaaliya waxa weeye waa 2600 Soomaaliland kaliya ka dhigan 740 oo dowlad waxa soo diray digan lahayd hal aan garas markaasi kala waliba la eego qofka bilaadanka Soomaaliyada Djibouti waa 2600 qofku noolaan karo nolosha aan iskuul celiyo Kenya 7 konton Ethiopia 7 konton Soomaaliya 640 baa la soo celiyay markii ay ku noolaan marka dhaqaalihii markaad eegto dadka Soomaalida maanta ugu hooseeya gudahan isku qiyaasba waxa waliba la sidaraa in dalalka loo yaqaano asab saxara afrika oo ay maaliyi kuwaas ka mid yihiin kuni shan boqol gaarisan yahay oo waliba laga deernay in dhaqaalo aad u liito maanta soomaaliya ay 4-3 laab kasii hoose dhaqaaleyo marka wax meesha lagu faalo ayaa lama jiro habkii noloshaadii dadka badankoodu markay 640 gaaraan sil soo celiyay ka badan wasi kuma badan noolaan karo intaasugu talagala qiyaas ahaan qofka deer waa ilaahay ba jirtaa gudahan dhaqaalaha ka soo maraya oo meesha u liita marka waxa kale la hawayay waxay dhaqaalihiina u shubmayaa oo dawladda dariska ka qaadanaya marka waa la difaacdo oo celiso oo taa waxaan ku walaan karin maayo arkay saamaan dad baa tahriibaya oo dhalinyara badas ugu soo arareysa hal arayaan hal arayaan shaqalaan baa arareysa dhaqaalaha hal arayaan haddii wadanku dhaqaalaha hal laha oo ay joog lahayn dhaqaalihii ay ku joog lahayn wadanka kan dariska qaadanaya ee lacagta deen la bixinayo dawladda dariska la geeniyo marka lacagtan dadawadii ku hakanin ay baxayso tashaqalaantii iyo taariikhii uu badalay markaa waxa sakeenay markaas dadku waxa loo baahay markaa inay isku tashadaan oo hadii maamulada meesha jooga aanay ogolayn dadkii la wacyigeliyo dadkii inay dadan walaal isu wacyigelin laftoodu ay soo dhaylaan halkan baa anigu waan isku xaqaanay dadkii is xaqaanay weyn weynadaan hadii maamuladu diiday yihiin oo xafladda la qabanayay ama abuu kara qabtay ama ninkii la qabtay la qabanayay wacyigelintahay maxaan lagu diiday fiisad maaha hal ugu doodaya waxaan macquul ahayn dadkii markaa waa inay is xaqaamaan ama Soomaaliya joogay ama Djibouti joogay walaal warweyn annagu aan dadkeenu wacay gelino oo iskuulada laga wacay geliyo oo meelada ku sugan laga wacay geliyo oo macnaha jamacadda laga wacay geliyo dadkii ay fahmaan waxa la xayeen oo iskuulada carruurteena dadkeen maanta joogtaa ma garanay waxa la faaciin waxu yahay waa in la soo wala wacay geliyo warweyn la geliyo xubin xumay een waa yahay een waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena wax yar ayaa waqtigeena oo garsan ka faa'iideysanina inta yar waxaan doonaynaa bal inaannu insha Allah iyada lafteeda inuu bulshada u bidhaamino dhibaatada aynu ka hadlayna caawa inaysan ahayn dhibaato ku kooban aniga iyo aqoonyahanka ay tahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay u guntato gudaha dadka jooga ee ku dhiban ee aan nolosha haysan ee qodob daruurigooda ku xiran yahay ama uu arkay inay noloshooda ku xiran tahay inay mashqaayada ama arrin yar ka helaan jaadka inay noloshooda si kale u beddelaan waxaa dabcan lagu doodaa hooyooyin badan inay caruurta qaarkood koriyaan ay ku koriyaan in maaragtay vigo iskuulkoodii noloshooda haddana dhinaca kale markaad ka eegto hooyooyinka qaarkood waxa daryeel la'aan ay ka jiraa aqalkeedii iyo caruurteedii caruur badan baa maanta magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya
waxay ka noqdeen dib jirin ama gaangistarro ka noqdeen waxa ugu wacan hooyadii oo inta badan aqal ka maqan iyo aabihii oo markii horeba talada iyo arrinkii xaafadii markii horeba gabay marka taa lafteeda waxaan doonaynaa dadka wadanka gudaha ku nool ee u heelan inay wax ka qabtaan ka hortaga dhibaatada jaadka uu bulshadu leeyahay inay laba laabaan ayna u adeegsadaan hannaan dawladeed oo iyagoo la kaashanayo caalamka dabcan barnaamijkeena mudane aadan gabagaba ayuu ku dhow yahay waxaan doonaynaa inaan dadka in yar yar tusno sheeko dhaxmartay laba dhalinyaro oo reer banaadir reer muqdisho dabcan muqdisho waxay ka mid ahayd meelaha aan inta badan sida antaarada ku haya aan jaadka aad loogu aqoon inta badan marka la kaftamayo dadka reer waqooyiga ayaa lagu riixi jiray jaadka iyo dhilashadiisa iyo qaabka maaragtay dabcan dadka koonfurta inta badan dad qabow oo beeraley ah oo reer magaal u badan oo aan arrinta shaqo ku lahayn waxaa dhexmartay la sheeko laba noo dhalinyaro ah mid ahaan ayaa intuu jaadkii soo qaaday ayuu inaan saaxiibkii ah jaadka uga tegay dabcan muusan sheegin qaabka loo cuno ama loo dhisho ama loo adeegsado mar dhexdaas ayuu la soo hadlay sheekaa dhexmartay abuu camar iyo waranbo markaasuu ku yiri nabad waaye see camal maxaa haysaa ma markhaantay ayuu ku yiri mogta ee maxaa markhaama maxaa markhaama markhaama mahaye maxaa isiisa ani markaasuu yiri ee jaad muku siinna maxaa marka maxaa jaad ani haragadiyaa marooya yuri jaad ma arka haragadiyaa marooya haragadii umukmuna oran wardi haragada haragadan bahalka lagu duubaa kana jaad baa liyada amo haragadan waa fuuray uu yiri waa fuuri yani wan calooshii baa yani calooshii baa qarxi gaadhay haragadii buu cunay haragadii waxaa ku xujiya hoos jira girisihii iyo wixii la buufinayo marka dabcan dadkii nooca ahaa ee reer magaalka ahay oo kale laftoodii isbeddel baa ku dhacay jaadkii wuxuu aafeeyey xuggii iyo tamartii bulshada caqligii iyo garashadii ummadda siyaasaddii iyo hormuudkii bulshada lafteeda marka waxaan doonaynaa inaan halkaa ka sii wadno barnaamijkan insha allah waynu sii wadi doonaa waxaanu ka codsanaynaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto wixii tale iyo aaraha iyo tusaale ah inay noogu soo hagaajiyaan qaybteenna dhabka hadal barnaamijka yacni ka baxa ee Kalsan TV waxaa kaloo nooga baahanaa bulshada soomaaliyeed inay taageeraan wax walba oo aragti ama wanaag ah oo bulshadooda u wanaagsan gabagabadan soo gaarnay maxaad bulshada soomaaliyeed usoo bandhigaysaa waxaan u sheegayaa bulshada soomaaliyeed waxa weeyaan horta qofka binaadanka haddaanu isagu marka hore wax soo qabanin cidna oqoomayso waxaan u sheegayaa bulshada soomaaliyeed ilaa haddaas wax maamulada soomaalida ah oo jira oo haba yaraatee wacyigelin diyaar u ah ma aragnaanu waxaan jacad ku sheegi lahaa ardada jeclaa dhigata iskuulyada macalimiinta dhakhaatiirta intuba inay u guntadaan in ummadda ilaahay ummadooda ay ka wacyigeliyaan aafada qaadka uu leeyahay calaamadna waxaad ku tusaalanaysaa oo daliilka ah in jabuuti lagu diiday abukar cawaale dadka inuu wacyigeliyo in hargeysa lagu diiday in dadkii uu wacyigeliyo labadiiba marka halkaa ka maqlaysaa inaan maamulada qaad joogay aanay diyaar u ahayn shacabka waxaan u sheegayaa inaan cidina u maqnayna iyagu ay soo baxaan oo iyagu ay diyaargaroobaan oo dadkiidu ay geliyaan halkaa waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii caawa dhabka hadal oo aynu kaga hadlaynay aafada ama dhibaatada qaadka uu ku leeyahay ku hayo bulshada soomaaliyeed meel walba dunida ka joogto barnaamijka waxaa idin daadahin anigo a Faysal Cabdillahi Xaaji Cabdi waxaa igala qayb qaatay aqoon-yahan aadan jaamac kaahin xagga farsamada waxaa naga caawiyey aqoon-yahan ama injineerka weyn ee cadaawe inta aan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.